maanta waa maalinta koowaad ee munaasabadda iidul adxa iyagoona si aada dadka isugu hambalyeenaya midba midka kale waxa uu ku leeyahay iidul mubaarak kullu caam waantu bilkheyr waxaan maanta booqasho ku tagnay xaafadda daarusalaam ee duleedka magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka qaar iyo dad deegaanka ah ayaa isugu soo baxay barxad weyn oo ku taalla xaafadda daarusalaam ee duleedka magaalada muqdisho iyagoona halkaa ku tukanayay salaadda iidul adxa intaa kadib waxaynu makaroofa kala dhex qaadnay dadkii halkaa ku sugnaa iyagoona ka warbixinaya dareenkooda sida uu yahay iyo farxadda ay dareemayaan maadaama ay tahay maanta maalinta koowaad ee iidul adxa ciid mubaarak magacaygu waa maxamed sheekh cali xuseen kuna sugan deegaanka daarusalaam city ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta daafaha dunida joogta run ahaantii farxad weyn ayay inoo tahay inaan maanta ku wada ciidno deegaanka daarusalaam city ay nagu soo booqdeen star t v iyo waxaa u jirto ugu yaraan 8 kilomitr magaalada muqdisho saa arkaysaa ummadda dhan waxay kusoo wada dukeedeen daarusalaam waa meel loogu talagalay inay ilmaha ay ku ciyaaraan dadka weyn ay ku nastaan marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed wadanka ku soo laabteen hamaal gashteen si ragga ay ku daydeen maya dad deegaanka maahi ana waxaan deganahay xaafadda gobta gobtaan kaga yimid inaan ku dukado insha allah aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta farxadda ciidda la qaato dhammaan ummadda muslimiinta oo maanta kusoo dukatay daarusalaam farxadda daarusalaam ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidul adxa waxaan leeyahay ciid wanaagsan maalin wanaagsan jimco wanaagsan insha allah ciidan ciidaaaan rajeynaya ilaahay baa mahadda iska leh odal mahad alla waxaa mahadsan dadka muslimiintan u mahad celinayaa waxaan taaganahay meesha la yidhaha daarusalaam meeshaan ciid baan ku dukannay ilaahay hanaga aqbalo insha allahu ciiddan ciiddeeda kale ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo wanaag waxaynu u sii dhaqaaqnay gudaha xaafadda daarusalaam ee duleedka magaalada muqdisho waxaynu booqanay gaar ahaan halka loo yaqaano beerta oo ah meel aad u qurxoon waxaanu halkaasi kula kulannay waalidiin dhowr ah oo carruurtooda wata kuwaas oo u soo damaashaad tagay in carruurtooda si farxad ay kula qaataan goobtaasi goobta ayaa leh goob ay ku ciyaaraan ilmuhu sida in wiifow ay raacaan ama gaari ay wadaan iyagoo mararka qaarna tarin raacayay carruurta ayaa si aada looga dheehan kara wejigooda farxad aad u weyn maadaama ay haystaan dhammaan agabkii ay ku ciyaari lahaayeen bismillaahi raxmaani raxiim taxkiim maxamed yacquub maanta waa ciid ciid wanaagsan daarusalaam aa joogaa waa ciideysanayaa dadka meesha ku nool dhammaan bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waa faadumo cabdixakiin waa ciidiisaya maanta ciid wanaagsan ya daarusalaam igoo magacayga ka bilaabaya cabdishakuur muxdiin xuse diidhi waxaana joogaa daarusalaam waana faraxsanahay marka meeshaa jooga iyo dadweynahaba ciid wacano wanaagsan ayaa nagu salaamaya khayaar xaafadda daarusalaam ee duleedka magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa magaalada muqdisho u jirta 7 kilomitr iyadoona halkaasi ay ku yaallaan goobo aad u qurux badan dadkuna ay u damaashaa tegayaan maantana waa maalin iida sida muuqato waxaad arkaysaan carruur aad u da'yar iyo dad waaweyn oo halkaasi sawiro ku galaya halkani waa daarusalaam ay isugu yimaadeen dadweyne aad u fara badan iyagoo u dabaaldegaya munaasabadda iidul adxa maxamed cumar yuusuf star t v daarusalaam